بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقهرين إلهي سبحانه وتعالى بأنه قضب هذينينا أو إنه وفضيدي سبو كان كاني مدشان آذيات كوقيمها بضاني وشرفت بضان حقا يهويكا iyo mudankan meeshii isugu yimina ugu nimceeyay inay amni iyo istiqraar iyo caafimaad ilaahay subxaanahu wa tacaala usugu keeno. ilaahay baan mahadinaynaa, waxaanu ka baryaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo siyaadiyo nicamkaas uu ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, danta iyo ujeedada iyo hadafka aynu leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo xaqiijiyo dhammaanteen isugu leenahay. مر لباتك وحال مهل علينيا تنفيذك إياها وذي نظر مؤسسة الكرم للدعوة وتنمية أو إنوق بقابيي إن شركا إيا كرمكا إيا حفل كان آذيات كوقيمها بضلة آتباني ينبو مهل علينيا وحال مهل لقيا علمادة salaadiinta waxgaradka halkan fadhiya ee mudankii bulshada ah, haween iyo ragba dhammaantiin idinkana sharafdaas aad soo sharafteen waqtigiinnii qaaliga ahaa bixiseen, meelaha fogfog aad ka soo safarteen halkan aan isugu wada nimi, innagoo doonayna inaynu dan dacwadeed iyo dan bulsho dan guud ah aynu xaqiijinayna isugu nimi, qof waliba uu soo qiimeeyey dhammaantiin idinkana aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. intaa kadib shirku dowinoo furan yahay si rasmiya, waana shir weynihii toddobaad ee mu'asasatu lkaram lidacwa watanmiya oo maanta inoo qabsoomaya. ahdaaftiisa iyo dantiisa iyo ujeedadiisa insha allahu tacaala aan gaari doono. shirku markaas insha allahu wuu inoo furan yahay, waana inoo soconayaa. waxaanan aada iyo aad idinka codsanayaa amaan idinka codsanaynaa amaan afki mu'asada ku hadlaya in aad noo sabirtaan, wixii khalkhala ama wixii la garan waayana ee farsamo ku yimaadana laga dulqaato. mu'asasadu waa mu'asaso ay bulshadu wada leedahay, waa mu'asasad aan idina cid kalahayn, inteenan iyo inta maqan iyo intaan dhegaysanaysaaba waa mu'asaso ay leedahay weeye. waa mu'asaso loogu talagalay inay bulshadeenna dacwadeedii iyo diinteedii ay u adeegto. waa mu'asaso loogu talagalay inay horumarka bulshada ee aakhiriya adduunkaba hore wixii horumarinaya ay ka shaqayso, hawlwadeennada gacanta ku hayaana waa un hawlwadeenna hawshaas ku hagaajinayee. mu'asasadu mu'asaso cid gaari ay ka faa'iidaysanaysa ama ay leedahay maaha, dhammaanteennana waynu xirooda ixtisaabaynaa. mar labaad waxaan aada iyo aad idinku mahadnaqayaa xuduurkiinna iyo ka soo qaybgalkiinna iyo qiimeynta runtii aad soo qiimeyseen kuwankan qiimaha leh. shukruna waynoo furan yahay, waana mahadsan tihiin. asalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh.